السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channel-kan casharada caafimaadka waxaad ku soo dhawaataan casharkii aad naga soo codsateen ha cell biology lesson-kii si koobaad ku soo dhawaada soo jeediyo waa xuday faa'iidid bile intaan marka hore horto bal cell biology aanan gaadhin bal muxuu yahay cell muxuu yahay bal horto cell waxaa la yidhahdaa cells wax weeye ama unug iyo waxa weeye are the basic building block of all living things waa aasaaska dhismaha nolosha wey waa waxa ugu yar ee nolosha dhisa ee aasaaska u ah ayaa loo yaqaanaa cell haddaba the human body jirkeena haddaba bila aadamku haddaba is a composer wuxuu ka kooban yahay of a trillions of cells buu ka kooban yahay trillions maaha million maaha billion waa trillions of cells buu ka kooban yahay celeskeenu haddaba hafamali bart waxay leeyihiin qaybo fara badan each mid kastaaba wada different function wuxuu leeyahay shaqooyin kala duwan some of this part qaybo kamid haddaba qaybahaasi colored ayaa waxaa lagu magacaabaa organelles organelles kuna maxay yihiin are specialized structure waxay leeyihiin structure qaabab marka khaasa dad kuwaasoo perform ay u gutaan a certain task shaqo khaas ah within the cell ee cellka gudihiisa ka dhexdhacda in organelle kasta wuxuu leeyahay structure khaas ayuu leeyahay structure khaaskaana wuxuu u eg yahay qaab gudanaya shaqadiisii ee isaga markaa khaaska u ahay isagoo markaa xaggee ku dhex jira cellka ku dhex jira maxaa unugyadaa kamida waxaa kamida organelada maxaa kamida mitochondriada baa kamida golgi apparatus baa kamida waxaa kamida waxaa kamida organelada kale sida ribosomeski baa kamida dhammaan waxaasoo dhan waxay leeyihin structure gooniya waxaanay qabtaan shaqooyin marka iyaga u khaasa ay qabtaan haddaba types of cells noocyada u qaybsama cellku haddaba maxay tahay celliskan waxay u qaybsamaan are two types laba nooc bay u qaybsamaan eukaryotic kuwaan ahay eukaryotic kuwaasoo haddaba which contain ay ku dhex jirto nucleus barakariotic iyo barakariotic kuwa la dhaho which kaasoo dhunat container nucleus ee laiska daayay container nucleus kuwaasoo markaan lahayn nucleus lahayn ekariot waa kuwa nuclebu saxa leh oo true nucleus baa la dhahaa barakariotikuna waa fals ama not nucleus wax nucleusa ma laha haddaba barakariotisku haddaba are single celled organism barakariotigu haddaba waxay leeyihiin single cell hal cell ayay leeyihiin ay ka kooban yihiin weel xagga ekariotiguna can be eida ay noqon karaan single cellid ay noqon karaan or ama multicellular noqon karaan wax mana cellslena way noqon karaan wax single cellna way noqon karaan ekariotigu ese laakiin barakariotigu wuxuu ka kooban isagu one cell keliya ayuu ka kooban yahay waana haddaan si kale u dhignana waa unicellular wey definition of cell biology cell biology hadda muxuu yahay cell biology waa study waa barashada la baranayo of a cell structure qaabka cellka and function iyo shaqadiisa inta saa lagu qeexa waa simple definition weye waa cell biology waxa weye waa barashadii la baranayo cellkii structurekiisi iyo shaqadiisii haddaba example of cell biology qaybal tusaalooyin cell biology bal ka bixi examplesku waxaa ka mid a are plants waxay noqon karaan dhirta an animals iyo xayawaanka the cellkeenu of a multicellular organism waxaan ka koobannahay many cells baan ka koobannahay may share kuwaasoo sheergareeya common features astaamo ama astaamo caana an functions iyo shaqooyin markaa iyaguna common ah structure and function bay sheergarayaan multicellular organismska marka anaga markaa multicellular organismska marka anagu aan ka koobannahay haddaanu nahay bila aadan these cells cellalkaas haddaba that act as a unit make up a tissue cellalkaasiba haddaba haddii isu tagtagaan waxay u dhaqmaan ama ay sameeyaan nude ay sameeyaan tissue haddii waxaan ognahay haddii many cells hadday isu tagaan ay combine noqdaan waxay sameynayaan tissue the fundamental types of a tissue haddaba noocyada haddaba aasaasiga ee loo qeybiyay tissue in animalka r waxaa ka mid a epithelial tissue oo kan duubkeena sare ah
nerve tissue oo kan dareenka, connective tissue and muscle tissue. Thank you, aad baad u mahadsan tahay adiga oo daawanaya casharkan iyo adiga oo baranaya casharkan iyo adiga oo ah kiiga socodsadayba, aad baad u mahadsan tahay. La soco lessonka xiga, haddaad wax dheeraad ama fariin haysidna emailkayga wada ugu soo diri kartaa ee ah hudayfiofficial@gmail.com. Channelkeenuna siduu channelada kale uga horumaro, meel sarena u gaadho, laygtaada iyo sheerta iyo subscribe-ta ha la dhaafin.